مدنيال waxa sharaf weyn ii ah inaan halkan soo istaago aan ka soo qayb galo xafladda weyn ee sanad guurada 25-naad ee dawladda China aniga ku hadlayo magacayga magaca golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya magaca shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan balyeynayaa dhamaan dalweynaha jamhuuriyadda dalka dadka Shiinaha oo maanta ay tahay sanad guuridoodii 25-naad waan idin leeyahay hambalyo congratulations aan idin leeyahay guul wanaagsan runtii waxaan si gaar ah u mahadelinayaa ambassador Wang Yu oo runtii xiriirka labada dal dadaal badan ka qaatay waa mahadgaar baan u soo jeedinayaa aniga oo og runtii dad dowladda Chiinaha wixii ay la qabatay guud ahaan Afrika gaar ahaan Soomaaliya oo aan la iloobi karin oo taariikh aad u wanaagsan xiriirana taariikh ayna u dhaxayn mahad ballaaran baan idin soo jeedinayaa waxaan leeyahay guushiina yacni waxay tahay guul aniga dhan guul inoo ah dowladda Chiinaha mustaqbal yacni guulaha ay gaartay yacni waxay noqotay guul caalamka oo dhan saameyn ku yeelatay yacni la dhihi karo yacni xiriir yacni horumar la taaban karo oo ma aragtay ay gaartay xiriirkaas oo adduunka dhan saameyn ku yeeshay waa idinka ka mahadcelinayaa waan idinku hambalyeynayaa waxaan idin leeyahay wixii aad u qabateen ummadda Soomaaliyeed weligeeda ummadda Soomaaliyeed ma iloobayso waa xadiis soo jireen ah oo la dhihi karo yacni Afrika oo guud ahaan waa ka faa'iidaystay horumarkii iyo waxtarkiina gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo murmur badan ay soo martay waxay runtii idin haysaa yacni mahad ballaaran iyo abaal aan la iloobi karin walaaliyaal waxaan idin leeyahay waxtarkiina muuqdo waxaan rajaynaynaa in maaragtay xiriirkeena soo jireenka ah iyo mustaqbalka wanaagsanaa oo aan yacni rajaynayno inuu noo sii socon doono yacni keliya ma aha guulihii ii xiriirkii wanaagsanaa la soo maray maaha madda maaragtay aan maanta ku hambalyeynayno waxaan leenahay mustaqbal wanaagsan oo kii horey u jiray kasii ballaaran inaan yeelan doono waxaan xasuusanahay markuu burburka jiray iyo ilaa hadda dowladda Soomaaliya soo kabatay yacni dhinac kasta taakuleen marna kala kocaynin inaad tarteen ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay yacni xiriirka yacni taakulada dhinac waxbarashada dhinaca ma aragtay amniga dhinaca ganacsiga ayuu noocin oo bani aadamku u baahan yahay iskaashi ballaaran ayaa ma aragtay labadan dowladood ka dhexeeyey waxaan rajaynayaa midka soo socdana midkii hore kasii ballaaran inuu noqon doono waxaan leeyahay adduunka maanta wuxuu u baahan yahay degenaansho iyo horumar iyo maaragtay xaaladaha adduunka ka jiro in yacni la helo maskax degan horumar iyo in nabad lagu wada noolado waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Chiinaha inay hormuud ka tahay yacni nabad ku wada noolashaha wadan kasta in ixtiraamkiis iyo sharaftiis la ilaaliyo sidaas la isku kaashado ayada oo faragelin maaragtay dhibaato keenaysa runtii aad iskaga ilaalinayso arrimahaas waa idin kaga mahadcelinaynaa waxaan u baahanahay mustaqbalkeeni inuu noqdo mid dhimaystiro xiriirkii horey loo soo ballaabay oo meel fiican maraayay aan noqono yacni laba dal iskaashigoodii yacni mid dal weyn noqday mid raagana noqday inuu noqdo ayaan rajaynayaa kuma dheeranahayo waxaan idin leeyahay hambalyo anigoo ku hadlayo magaca Soomaaliyeed
magaca saxbuunaha Soomaaliyeed kan baarlamaanka kayga marabaad waxaan idin leeyahay congratulations guuleysta guuleysta fudaynaya mustaqbal wanaagsan arigu fajeynaya aad iyo aad u mahadsan tihiin dhammaan ka soo qaybgalayaashana waxaan leenahay waad mahadsan tihiin inaad maartay xafladan waxaan soo marnay dalka Soomaaliya oo yaani ka baqayaan international inay soo booqdaan xafladii maadaan ilaah baan ugu shukriineyna maanta anagoo wada faraxsan in maartay international inay soo yimaadaan nabad lagu wada noolado cid kasto Soomaaliya ka geysatay amniga iyo horumarkeeda gacan ka geysatayn waxaan leenahay waad mahadsan tihiin waa mahadsan tihiin Soomaaliya wiil Soomaaliya wiil waxay u baahan tahay xaaladii caalamka kama maarmin duruufii waa jiraan argagixisadii wiil baaqay bay tahay taasna waxaan leenahay cid kasto na caawisay in wiil aanay ma iloobayno waan ognahay dad badan oo inta fadhiyo inay gacan ka geysteen Soomaaliya guushii aan wada dhameystirno aad iyo aad u mahadsan tihiin salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo